ورحمة الله وبركاته. مدن يالي برويون شرف وين أي نقطة هاي أنيقا دولة إيا شعب كقلمدو إن آد نقول شرفتين مرتقلين تشيروينها كقلي دونا كالين مهمة تاريخ دا دي بلوسك الدولة نمدا الصومالية شركاني wuxuu imaanayaa iyada oo muddo dheer ay ka soo wareegtay kulan ay isugu yimaadaan dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya walaalayaal waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta iyo qadarinta leh ee aad u aqbasheen gogasha ay fidisay dawladda Galmudug waxaan sidoo kale idinkaga mahadcelinayaa safarka dheer ee aad u soo gasheen idinka iyo wafuudda sharafta leh ee aad hogaaminaysaan ka soo qaybgalka shirkan ama gogashan inkasta oo aad ka soo fogaateen xafiisyadiinii iyo howlmaalmeedkiinii haddana waxaad u timaadeen gogasha Galmudug in ay tahay qayb ka mid ah gudashada waajibaadka wadareed ee naga saaran dhismaha nabadda horumarinta dib u heshiisiinta xoojinta midnimada iyo iskaashiga qarannimada dawladnimada Soomaaliyeed walaalayaal bishaan oo aan galnay qaybta dambe ee sanadka 2020 ma jiro ajende qaran oo ka mudnaan badan in is-afgarad laga gaaro doorasho heer federaal taas oo waqti kooban ay ka harsan tahay muddo xaleedka hay'adaha dastuuriga ah mudanayaal iyo marweyn ujeedada gogosha Galmudug waxay ku salaysan tahay in madaxweynayaasha dawladaha xubinta ka ah dawladda federaalka Soomaaliya ay uga wada tashadaan hanaan doorasho oo xor iyo xalaal ah taas macnaheedu ma ahan in ay taladu innaga inagu kooban tahay sidaa darteed mudanayaal iyo marweyn Galmudug waxay u aragtaa in iskaashiga dhexmara dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ay tahay mid dastuuri ah isla markaana lagama maarmaan u ah taabagelinta himilooyinka qaran ee howlaha culus ee dalka hor yaalla sida dhammaystirka dastuurka dimuqraadiyeynta la dagaalanka argagixisada dhismaha ciidan qaran dib u dhiska dalka iyo horumarinta dhaqaalaha si loo xoojiyo himilooyinka lama huraanka u ah dhammaanteen in lala imaado tanasul is-ogolaasho talo wadaag sababtoo ah ma jiro dhinac keligii sida ugu habboon u meel marin kara waajibaadka iyo howlaha culus ee dalka hor yaalla mudanayaal iyo marweyn dalkeennu wuxuu soo maray geedi socod dib heshiisiineed oo dheer markii ugu horreysay wuxuu midho dhalay sanadkii 2000 kadib markii magaalada Carte ee Jamhuuriyadda Jabuuti walaalaha nahay lagu unkay dawlad Soomaaliyeed xilliyo iyo xaalado kala duwan ayaa la soo maray laakiin waxay dhammaantood ka midaysnaayeen horumar laga sameeyay dhinaca dhismaha dawladnimada iyo dib u heshiisiinta federaaliyiinta dalka muddooyinkan dambe waxaa dhaqan siyaasadeed oo ay Soomaalidu ku faanto ay noqotay in doorasho la qabto 4 sanaba mar doorashada joogtada ahi waxay qayb ka noqotay ogolaanshaha iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka mudanayaal iyo marweyn xilliga aan ku jirno awgiis shacabka Soomaaliyeed waxay maanta indhaha ku hayaan gogosha Galmudug taalla gaar ahaan caasimadda waxaan rajaynayaa in shirkan ay ka soo bixi doonto aragti midaysan oo marxaladda kala guurka lagu maareeyo
walaalaha Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa in ujeeddada gogoshaani ay tahay in ay xal ka ahaato mar kale xal ka ahaato dhammaan howlaha taagan ee u baahan maaraynta. mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka shirkan gogoshan muhiimka ah oo runtii aan dhihi karno waa gogol taariikhi ah. waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dawladda galmudug, siyaasiyiinta, hogaamiyaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshaweynta galmudug, gaar ahaan dadweynaha caasimadda galmudug oo si buuxda isu garab taagay gogoshan wada tashiga mustaqbalka Soomaaliya.